أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضوضاء ملك سودوني دعالة لك جوكتان ملك حلك سيدين تهي وأيرو تي في أو إذا المركلة كسر دوادة برنامج ديني تحنا هاي تكلس عتين برنامج جارة أي نمان تكره لدونا أو إنه كفا غد دونا دورشة أما أرمها كوك دامن دورشة سومالي لان برنامج كوحا يقوم مرتيا رنتي ومان تغيبوين كقالان دونو بينها أول الستيت بروفيسور عبد السامد نجيه iyo xogayaha abaabulka arrimaha dhalinyarada mudane maxamed jaamac bal waraabe oo labadoodu way joogan wadanka ingiriiska waxaan qadka telefoonka u furi doonaa daawadayaasha wixii raayi iyo fakar ay doonayeen ka hadlaan arrimaha waxa ku saleysan intaa kadib soo dhaweyn ayaan waxaan doonayeen in darka ku soo dhaweeyo professor nageye professor nageye soo dhawo maanta Soomaaliland waxay u dareertay doorasho 30 sano gujisatay ayaa maanta loo dareeray doorashadaas iyo arrimaha ku gadaaman iyo waxa aad ka aaminsan tihiin kusoo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka ugu horeeya waxa salaamaya ummada Soomaaliyeed, marka labaadna waxa si gaar ah u salaamaya ummada reer Awdal ee aan aniguna ka soo jeedo. Waxa weey waan maqlayaa dad calaamaysita waan arkayaa dad maxaan ku dhahdaa waqooyiga Soomaaliya leh doorashan ka sameeyayna waan arkayaa qaar leh hal ay doorto. waxa weey haga waxan filayaa ummada gudbursiga waxan balanteen waxay ahayd in hadii saamiga aan layno kordhinin aan la galin doorasho wax dhacay anigu ma garanayo hadda waxaan arkayaa nimankii dee allah u naxariistay suldaanadii qaar waa dhinteen kuwii noolaana iyagu hadlaya ma maqlayo oo dee kuwa dhintay waxay dhammaan aan u maarkay mar hadaanay hadlayn dhalinyartii maxaan ku dhahdaa orange lahayd qayliyse lahayd anagu saamiga la'aanta ma kuma galayna doorashada doorasho habalay doortabay leeyna qaar baa u ooyayba in la doorto waxa intaa raacdeen la yaabay meesha ka dhacay waxa ka mid ah saamigii hore ay haysteen ma waaba laga sii qaaday oo qaybna waxa la siiyey maxaan ku dhahdaa oo magaalooyinkii waaweynaa ee ilaahay u dhaliyey iyaga u siiyey ee sidii gabiley oo kale xataa qof kama soo bixi kara layidhi wajaale waxa la yidhi doorasho kama gali kartaan yacni halkaa waxaba ka muuqata doorashaad sheegaysaaye waa ethnic cleansing waa cunsuriyad waxay intaasoo raacda gobollaa la yidhi doorashoba lagama samayn karo waxaa kale oo jira oo la yidhi lughaye iyo eeriyada iyo dadkii aan rabna unbaa loo astaameeyey yacni wax doorasho lagu sheego anagu ma arkayno waxaan arkaynaa qabiil ismaamulaya wax oo maamulka uu ku maamulaya dadkaasina ay cunsuriyad tahay oo dadka uu maamulayaana ay ahayd dad masaakiin oo cabsanaya oo aan waxa ay soomaalidu yeeli kartaan yeeli karin town baan arkayaanu waayahay waan kugu soo noqon doonaa dood baa halkaa ka furan insha allah mudane maxamed jaamac ayaanu yare maxamed jaamac kusoo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullah wacalaykum asalaam waraxmatullah salaamaya ummada Soomaaliyeed mar labaadna waxaan salaamayaa Aira TV gaar ahaana Faisal Abroone oo daadihinaya barnaamijka intaa kadib haddii aan kor istaago arrintaadi weydiisay ee ka dhacday waqooyiga Soomaaliya maanta anay horta waxaa muhiima in bini aadamku ay xisaabtamaan haddii xisaabtami waayaana waa ayaan darro intooda leeg oo ku habsatay ummadda labada beelood ee darifyada xiga anay ujeedada loo qabanayo amba loogu magac daraayo ee laleeyahay doorasha ka dhacaysa qof iyo cod ah waxayna ka baraarugsanayn waa NGO ay ku shaqaysanaysa beesha dhexe waxa la oranayaa doorasha ka dhacday saami intee leeg ayay horta ku leeyihiin waa in la isweydiiyo labada beelood ee darifyada for example haddii aydal iyo aan usoo qaato degmooyinkeega kuma leh jilibka ugu yar beesha dhexeynta uu ku leeyahay kuma leh dimuqraadiyadda saddexda xisbi ee meesha jooga ee lagu magacaabayo xisbiyana waa saddex oday oo beesha dhexe ah waxaa halkaa ka cad inayna meesha dimuqraadiyad iyo cod iyo qofka laga sheekeynayaa ay tahay wax loo eekaysiinayo in dimuqraadiyad meeshaasi ka jirto sababta oo ah saddex oday oo hal meel ka soo wada jeeda ha loo kala codeeyo aqliyadda caafimaadka qabti marnaba ma aqbasheen number two
international community ayaa lagaga qaataa oo dhaqaale lagaga qaado la yidhaahdo waxaanu haynaa dimuqraadiyad waxa ku nool yihiin ummadaasi cod iyo qof wax allaale wax ka soo gaadhaana ma jirto labada beelood ee darifyadu haddaba waxay sharciyeynayaan oy u saamaxayaan inay u hirgasho danihii ay kaga fushanayeen beesha dhexe international community-ga sida deeqaha ay bixiso oo kale maxaa ka soo gaadha gobolka awdal maxaa se ka gaadha sool iyo gobollada laascanood wax allaalo wax mashaariica oo ka hirgalaa ilaa hadda lama hayo deeqaha soo gaadhay meesha dhexe waxaa caddayn oo ah in ay halkaas uuna dhaqaalahaasi tago number one hadda waxaa la dhisayaa jid isku xidhaaya hargeysa ilaa jigjiga laascanood iyo hargeysana waa kala go-ayi waa wax u adeegaya ambadan ugu jirto in beeshaa dhexe ay ku faa'iido markaa dadkan dimuqraadiyadda sheegaya ee ka qayb galaaya maanta haddii laga warramo dhibta haysata ummadda gobolka awdal iyo deegaanadeeda waxa uga soo kordhay oo khasaaro caruurihii oo gaajo lagu dilay haraad lagu dilay lixdii subaxnimo meeshii la joojay ay odayaashii masaakiintii dadkii tabcaanka ahaa oo rajadeeduna ay tahay muuse iyo ciro iyo faysal u kala codeeya marka aniga aragtida ii muuqatahay waxaan leeyahay middidii lagu gowracayay ayay dadkaasi daabkayga hayaan waayahay waa kugu soo noqon doonaa maxamed jaamac brofesor nageyaan u yeelayaa brofesor waxaa tiri waxaa jira dhallinyaro badan oo runtii ka gilgishay cadaalad darro sidii iyaga sheegeen dhallinyaradaasi in badan way hadleen codkoogi lama dhegaysan waxaa kasii horreeya odayaal ama salaadiin aada u tiro badan oo xilligii uu siilaanya madaxweynaha ka ahaa somalilan yani dhambaallo yani bogog yani dhowr boqol oo bog yani garnaqsi ah la hortegay oo wax laga soo qaadi waayey dhallinyaradii iyo odayaashiiba maanta waxay qayb ka yihiin doorashadan dhallinyaradii way sharaxan yihiin maxaa isbedelay oo aragtidii shalay ay ku diidanaayeen maanta dhallinyartii ka bedelay bal kusoo dhawow halkaasi dhulkeena dhawaan baad ka soo noqotay bal ummadda wifi waxaa jira horta waxa weeyaan su-aashaasi malaha waxay ku habboonayd iyaga laakiin markaan inagu caqligeena la kaashanno waxa weeye dee horta gobolkan halkaa waxaa dhigay dadkiisa halkaa wiimika joogo dadkiisaa dhigay dadkiisa ayaanan go-aan waxa laga rabay marka hore ha odhanin saami baan rabaa haddaanad saamigii aad rabtay aanad sidii aad u rabtay ugu soconaynin qalad bay ahayd in halla waxa oday reerka u taliya uu jigjigo ku shiro waqtigii siilaayo uu yidhaaha saamiga iyagii wuu laalan yahay maxaan annaga iyo reerkan wax ku wada qaybsanaa nala jaarkay okay waa garaad taasi war hebelow haddaad walaalkaa isqabataan war waxa weeye hebelow dee waad iga gardaran tahay intaasaan anigu leahay baa marka haddaanad walaalkaa ka goosan karayn dee maxaan ku idhaahdaa warkaagaa jooji halkan labadan reerna dee walaalaba ma ahay waa laba reer oo ilaahay is ag dejiyey oo soomaaliya waxaa markaa iminka aan ka hadlaynaa waxa dhacay waxaa la weydiini dhallinyarta labada caf labada cod ku kala hadlaysa marna saami baa lanaga haystaa le maantana ku galaya doorashada saamigii hore wax ka naaqusa nuskeed bay ku galayaan saddex kursi oo laga qaado beesha ciise la siiyey midna nin odayo isaaqa la siiyey dee magaalada baritol iyo xaafad baana xaafadna hargeysaba la siin oo lagu dari baan filaya sida ay meesha u socoto waxa weeye waxa dhacay waxa weeye reerku waanu isdifaaci karaynaa ummadina hadday isdifaaci kari weyn oo ay kayn ku nooshahay waayo soomaaliya waa kayn haddii kaynta ay ku nooshahay ay isku difaaci kari weyn dee kaynta libaaxa jooga ayaa ku cunay haddaad adigu cawl noqotid dee waa lagu cunay lagu dayn maayo markaa reerkii waxa weeye dhibaatada haysataa waxa weeye waxba ma le dareenkiisa ma muujin karayo taa haddaba maxaa iman doona waxaan filayaa mustaqbalka horta uu isbedelay ummad walba way isbedeshaa oo ummad walba way hagaagtaa laakiin hagaagaasi wuxuu keenayaa dhibaato ka dhacda gobolkaasi hadhow waayo waxa weeye markaad
adigu barasho every action has a reaction scientifically waxa weey action kasto oo keentid reaction ba soo noqdo reaction kaasi ama ha habsamo ama degdeg ah noqdo reaction karar aw dalimika waa habsan laakin marka uu soo noqdo burbur buu ku soo noqdo in wax burburiyo ta qolada inala jaarka labada dhinacba iyo kuwa jigjigaba jooga waxan malaa waxa qurux badan in ay ummada gadabursi dhegeystaan oo ay eegaan oo aanay moogtahay ay sidan waxshinimada u dhaqmayaan ay iska bedelaan baa malaha dani iyagana ugu jirta iyaga laftooda dani ugu jirta waayo ummadan reer awdal sidaa weligeed ma ahaan doonta imikay tahay wayahay waa kugu soo noqon doonaa dadka doonaya inay khadka telefoonka naga soo wacaan fadlan telefoonka shaashada ayuu ku qoran yahay waxa weeyaan waa eber 7376 eber 53 eber 36 qofkii doonaya halkaa ka soo hadlo maxamed jaamac baan u yeerayaa mudane maxamed jaamac run ahaantii bulshadu marka ay heerka ay gaaraan in ay iyagu is eedeeyaan oo ay yidhaahdaan innagaa halkaa is dhignay taasi waxay u muuqanaysaa in mar waliba aad maamaadi ahayd guushaada baqaa lagu daraaday inay noqoto maxaa mar walba qof kasta oon la waraystay wuxuu leeyahay innagaa halkaas dhignay qof ma jiro jecel in dhalkiisa iyo dadkiisa ay burbursanaadaan ama uu ducfi ku noolaado qof walba raayigiisa iyo aragtiis waa uu xor qof walba isagoo xor uu dhashaa gobol walba ninkii lahaa baa ka taliya arrintaas in la beekaamiyo oo weli sii socoto maxaa salwa soo dhowow aad baan kuu salaamayaa faysal waan dhowahay waxaan horta yar kor istaagayaa an iftiiminayaa arrintii dhallinyarta iyo salaadiintan ku laabanayaa kadibna waan sii soconayaa waxaan walaalo u baahanahay kelimada imikaad leedahay haddii qof walli uu hadla yidhaahdo innaga ayaa isdhignay waxay noqonaysaa horta yaa sababay ayaase ka mas-uul ah inay noocan bulshadani noqoto waxa ka mas-uul ah qof anan damiirkiisa iyo dareenkiisu awna ku jirin aragtidana uu ka hadlaayo sababta oo ah sistemka waqooyiga yaallaa wuxuu yahay marka bini-aadanku wax dhab ah oo faagti ay wajahayaan kama warwaraan wuxuu doona qofku ayda meeshani inaynu waxba oolin haddii qof aw iska qayliya waxaa la leeyahay qofka u yeedho inaga aamusiyo because meeshaana wax realityga ka fog ah sababta oo ah dadkani waxa ay ka dhaxleen dhaqanxumadan waa sistemka meesha yaalla qofka bini-aadankuna way kala duwan tahay waxa la yidhaahda caqiidada waxa aad aaminsan tahay iyo intereska waxa la yidhahdo waa laba dhinay kala samaynaysaa interesku wuxuu kuu hogaaminayaa mar walba halkii adigu aad ka arkayso dantaada amba gambooyin ha noqoto amba kursi ha noqoto laakiin marka aad aaminsan tahay wax dhab ee caqiide ah oo aad aaminsan tahay wax principle ah waxay noqonaysaa ilaa aad rajadeeda gaadho inaan waxaan isbedelin ciladani waxay yaallaa waqooyiga haddaba dhimankaa dhallinyarta waxaan kuu sheegayaa markooga horaba waxay ku jireen xisbi ku sheega waqooyiga ka samaysan ee saddexda odaya isku midka ay ka taliyaan waxay ku jireen kulmiye waxay ku jireen wadani because waxa ay daraasaad ku sameeyeen damiirkooga iyo dadnimadooda maba xambaarsanayn maqaamkan iyo arrintan ay ka hadlayeen dadnimadoodii ma ahaynba dad xambaarsan kartideed sababtoo ah isma bedelo qof ilaa maa wixii aad u socotay ka midha dhaliso isma bedelo qofka beli aadanka iyo daqiiqada gudaheed wax kale haddana kagama sheegteeyo because shalay lahaayeen muuse u kaambeyngaraynayeen way la shaqaynayeen ujeeddadii ay u socdeen bay ka waayeen marka hore saamigii waxay ka dhigeen dad bulshada saamayn kuleh in loo arko wax bedeli karaahi waxa inoogu filan oo markhaatima doona maantana waxay ku laabteen halkii ay marka hore ka yimaadeen waxaad arkaysaa iyagoo leh anigu waxaan ka sharaxanahay wadani anigu waxaan ka sharaxay kulmiya aqliyadda caafimaadka qabtina haddii cabiri kari weydo faysalo marka hore waxa ayaan daraa qaarba haddii geeri la joogo odhanaya halay doorto maayar baanu socdaaye waxay ka qabsateen inay cities fariistaan laakiin ma garanayaan maxaa ka dambeeya maxaase bulshada aad matalaysa ugu jira haddii aad fadhiisato maxaase ka bedeli doonta waxay noqotay qoladii salaadiinta allahun carsi qaar way dhinteen waxagii rofeerka u sheegay qolada nooli haddii awxaasi daacad ka yahay
إلا الحلقة قدام بيس رجينا هذا أن قلنا سينات كل ما تصو أم بعد كم من السينات بتشمع ضمير كي يدخل أتكو هذا شيء شال العين يرجل ما يصير ديك من ما يصو هذا إن هذا رجع نمت ذي يكرتي ذي يجعات كي يطلع حتى هذا مر كورا وعي عيون قلنا دمال يصير كل هذا سنة يا بل يرتيو قلوا إن كاك هذا العين السبب تقع يا واحد اسمه بدلنا واحد كسر دعمه ينسام جيه كشيء كيني يني الله على واحد آخر ده بيت لهم كده عرنت الله بعد يكون عدينا ولا على الله بيجي طبعا حل بعض بالحد إن بلاقي أنت هلا اسمه الدين وحرت عادي مسك حدا ده سامي هل كادوس عطينه وتجاني سام الله بيجي طبعا حل بعض أيه هلا أيه الله قوم قط كجر ولا على قط كجر عبد الله أوكي سعام محمد واحد واحد بنتي حل بعض أيه بنتي وحل أقرب صلي إن حلبان كي لو بدلو والله صل للشرعية يوم وحل أقرب صتك ده شيء بحق لفت الكيك بس أقرب صتك وارحل أول شو كان ده كان مر كارير أو ده وحل إسوي دينه يا واركود انتبه للدين بدل كيسي أو نمبر كيلو وجاية وحص صاكر أنا ترى ده ما أنت صور عشرة كينا يوحن سوينا ما المها صوص ده وحاي أوجان دونان حلك أي مرة ينصبوا تقع ديجانا ده قاري حقله هاي بلد اسمه صو شرح كرتام إيه جانا قارب بس هم بار لقو صو قادو ليدي بورا مسك شرح يمرودي شح أو كس هناك كس هناك وانو يمن دونا وانو يمن دونا كم جون جيس لما جا جحيو مرود جح وانو يمن دونا دا وضع ياقط كجرو ولا ما جا جيو حلك الجوكتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته magaay go waxa raxmaan xuseen daqal waxaan salaamayaa adigoo barnaamijka daadiinaya oo faysal ah iyo awoogay marnaad arkay professor cabdi samad ibraahim nigeey iyo dadka barnaamijka daawanaya oo waan salaamayaa way barnaamijka oo waan la socday arinaadii aad wanaagsan oo aad xiligeedii waqtigeedii loo baahnaa oo aad keentay baan u arkaa laakiin waxaan jecelayaa aniga waqtigana ka faa'iideysanaya inaan laba shay aad ugu soo koobo hadalkayga soo dhawow waxay waynaka samaawadu xitraabaniyo waxa way ma taqaan hadaan adigu isku noqon oo aad xisaabtimin oo aad runku wada socon oo inaga dhexdeena wax inaga maqan iyo walaalnimadeen iyo aragtideen meel wada jeensan ibn aadam sida xayawaan baan waxba ka soo goosan karin waxa way dhimanka inuu jaarka nahay maanta maamulka gacanta ku haysta dhistay waa niman dhistay xisbi loo jiray SNM aragti iyo yaqan bay ku dhisteen aragtidoodu waxay ahayd in ay dawlad Afrika oo dhan ugu awood badnayd ay la dagaalamaan ridaan maamul ay dhistaan ay ka baxaan dibti markaa ay ka haystaan ma fahmi tii way kamid dhaliyeen goolkay lahayn way gaarin anigu aad doon ugu hambalyeeyay waxa ku dhigay aadan qadii oo aragtid yeesho inuu aragtidiisa kamid dhaliyo waxa kamid tahay shakhsiyadiisa dadnimadiisa marka hadaba inagu hadii loo soo noqdo dadbuusaan waa maxay dibta iyo waa maxay sababta inagu hortaagin in aanu dadnimadeena iyad waxa weeyaan wax ay doonayna ay uga midal dhalino Soomaaliland maamulka la raa meesha ka dhisan waynu ka tanaasul karnaa waynu ka mabixi karnaa arrintan waa laba raalo jaareynaa inu kala istiino waynu kala ma baxno waxa maahina qayb aynu ka aan karnaa maamulka meesha ka dhisan taas waxay ka iman kartaa waxa weeyii go'aanka dadka deegaanka gudbiirsi la raa ee deegan ee ka soo jeeda kolba iyo ku sida ay u arkaan wixii ay dani ugu jirto iyo midnimadooda si uga shaqeyn lahay iyo qiyamkooda si ugu socon lahay sida qabaailka Soomaaliyeed ba qabiil kasta ayuu isagu dantiisa maanta dawlad Soomaali waa dhigtay ma jirto oo karaamadooda ilaalsa qabiil kasta oo karaamadiisa isaga dhexdiisa islaamay midnimadiisa ka shaqeeya wanaagiisa ka shaqeeya wax kama qannaanta laakiin innagu waxa way dhigtaynaa sata waynu calaaleyna waynu cabanayna dad baynu farta ku fiiqayna war haddaynaan innagu wada xisaabtamin oo inaan iskarbaashin oo inaan runta isku sheegin oo xataa haddii dhexdeena ay dagaal ka dhacayo dhibaato keenayso ayna taasi nagu kalifinay timaado oo inaan kala baqin oo inaan wada oo ma taqaana meel wada jeedsan ma iman karayso waxa aynu raadinaynaa ah aragti midaysan oo ah
beelaha gadabuurse u dhihiin jigjigaka joogay ku dulmay deegaan baynu deegaanka soomaalida ku leenahay waxaanu ku mahadna wasiir iyo wasiir xigeen baynu ku hayna jabuuti aynu ku ahayn awooddaynu ku lahayn iyo cududaynu ku lahayn la ogyahay hal wasiir bay maanta ku soo biirshootay ma fahamtay soomaalilan 13 xildhibaan laga cadaaday maanta 8 xildhibaan bay taagan tahay saacaddan kula hadlay saddexna beesha xiisaa loo kaambeen garaynaya halna beelka beesha anjaarka naybaha oo beela xeebta looga kaambeen garaynaya sideed bay maraysaa waxaynu kaga sheekeynanaa inaguna waxa la yidhaahdo muxuu ay saami qaybsi taasi maxaa keenaya mar taasi inagoon cidnaaf lagaadayn cidna aynun farta ku fiiqin inakunaynu isla xisaabtanno oo aynu bannaanka soo dhigno wax inaga cad ee inaga aragtii wey inta taa la helayo taa aynu ku jirna midka xumaynu ku soconna weliba sideed duucaban aaminsanahay mar haddaynu qiimaha iyo qiimkaa taagannahay sideedu inay nagu badan tahay xataa sideedda inay barqaataan weeyaan oo hal xildhibaanida labiyana looga tugo ilaa intaynu kuleel wax ku baranayno ilaa aynu aragtida noocaasi yeelanayno oynu inagu isla xisaabtanayno oo keenna yar ee aniga maanta leeg ee dhalinyarada iyo kaa dhali karay ilmahayga leeg iyo ka weyne awowgaya ama adeerkaya iyo habarteennu iyo cid kastoo wadaadkeenna mutacalimkeennu ilaa aynu aragti midaysan ka yeelanayno dee taynu oranna war waxani maxay nooga arna kaasay nooga arinka kaa gadabuursi dhexdeedana qofka ka leexda lagula xisaabtamayo oo jid cad la marinay xataa haddii mataqaanaayo kuleelka ay gaadiso kuleelka la taabsiinayo ilaa aynu aragtida noocaas la imanayno marnaba ma gaadhino sharafta iyo wanaagga iyo horumarkaynu doonayno marka turkay haddii halkan iga dhegaysanaya waxaan kaga baxayaa waxaan ku soo jeedinaya waa dhalinyaroy anigu aan ka ugu ahay maanta nimanka waaweyn waqtigooda u dhammaan wax suldaan la yidhaahdo horumarkeenay ma jirto siyaasi wax la yidhaahdo horumarkeenayna ma jirto siyaasigu maanta waa ninka wax goosan kara waxna dili kara waxna looleyn kara ninkaasaa siyaasiga maanta buugiyo qalin waa laga tegay buurs mutacalimiin weeyaan waqtigoodii waa la dhaafay maalinta dowlad mutacalinnimo ay timaado ayaynu kaarkaa la soo baxay waar maanta aynu isku nimaadno aynu mustaqbalka ilmeheena ka talino dhalinyarada aniga maanta ila daada baan la hadlay aadbaala dhaafa u tegay laakiin mustaqbalka ilmahayna inagu dhalnay dhalinyaroy aynu u talino oo aynu midnimadeena ka shaqayno walaalnimadeena aynu ka shaqayno waxaynu doonayna inay inagoon cidna aflagaadin aynu bannaan kartideena keenno dariiq aada aynu marno aad baanan idin salaamaya intaas baanan kaga baxaya adigiyo rofesorka baan idin salaamaya aad baad umaadsan tahay wuu mahadsan yahay inanka soo hadlay rofesor ayaan rofesorkan siinayaa rofesor aragtida ah maxay dadku iyaga aayahooga oga tashan laayihiin intay cid kale aadda u lalinayaan kusoo dhawow horta aadda way leedahay beesha dhexe eg waxa weeyaan wado kala soo galay adoo raalli ah doonaya asalaamu calaykum aloosoo dhawo walaalo magacaga iyo halkaad joogto fadlan mudane ridwaan soo dhawo maxaad ra'yi iyo aragti nagu soo biirinaysaa bal waxaad ii faafaysaa doorashooyinka iyo qaabkaad ugu hadlayseen iyo bal intaa igu celi waan soo galin barnaamijka barnaamijka walaal doorashadii maanta somalilan looga dareeray iyo codayntii ayaanu kaga hadlaynay doorashadaasi ma doorasho xaq iyo xalaal ahaa mise ma ahan ayaan barnaamijkeena uu ku salaysan yahay marka haddaad la socotay barnaamijka halkaa wixii fakar iyo aragti ah ayaan kaaga baahnay inaad nagu soo biirisid insha allah doorashadaasi waxay doorasho xor iyo xalaala horena somalilan doorashooyin hore oo soo qabsatay marka waxaan taaganahay alxamdulillah alxamdulillah baa taaganahay waaye waa ku gartay ridwaan marka adigu waxaad leedahay doorashada si xalaal iyo xalay xaq iyo xalaal ay u dhacday marka waad baraari iyo basbas baad ku jirtaan ha baraari basbas baa ku jirnaa wax naga dhan ma jiraba alxamdulillah dalkaygiina waan suganay xuduudkaygii amnibaanu ku hurinaa waa alxamdulillah waan iska faakaysana maasha allah ridwaan ilaahay barwaaqadaha ha idiin baraariyo khayr iyo barwaaqaan ku rajaynayaa waad mahadsan tahay sidaad noo soo wacday mahadsanid mar kale rofesore kusoo dhawow waad maqlaysaa hargeysa laga soo hadlayaa wiilkii hore su-aashiisii barwaaqo iyo bashbash baa dadku ku jiraan idinka waxaa idin muuqda waa maxay soo dhawow horta inankaa ridwaan ee meesha ka soo hadlay hargeysa isagu barwaaqo iyo bashbash wuu ku jiraa oo dee isagu sadkiisii iyo inka badanba loo soo helay uu haystaa dadna waa loo madaxa loogaga joogsaday inankan awowga u ahaye isaga hadlayay si fiican buu u hadlay laakiin mid baan u sheegayaa isagana beesha dhexe way leedahay waxa weeye ninka ku dulmaya dembiga wuu leeyahay doqonnimada adiga aad lahaatid laakiin daalimku wuxuu leeyahay dembigiisa fartana waa lagu fiiqay
beesha dhexe waa daalim sidaanu arkayna iminka ayay daalim u tahay waa lagu fiiqi dulmigana waa la iska qaadi marka la iska qaado marka la iska qaado ayaa la wada tashan waxa weeye laakiin midba iyagu leeyihin garta waxay ku leeyihiin anigaa doqonka ah doqonka laakiin marka aan anigu doqonnimada diido ayaanu wada hadli iyaguse waa daalimin oo waxa weeye dulmi bay ku jiraan taa cina laweydiin mayo wayahay waa kugu soo noqon doonaa rofesor daawado kale ayaa qadka ku jira magacaagii halkaa joogta fadlan adigoo mahadsana walaal magacaygu waa dalle maxamed cabdi waxaan joogaa magaalada germany gobolkiisa schleswig holstein oo jooga wadanka germany baad joogtaa wayahay maxaad arin iyo talo soo jeedaa gobollada aad iyo aadka loo dulmay awdal wayahay maxaad barnaamijka waad la socotay faker ra'yi aragti maxaad nagu soo biirinaysaa anigu waxaan aragti nagu soo biirinayaa dad anigu wiil dhalinyaraan ahay waxaan doonaynaa in aanu organization samaysano urur qurbaha laga aasaaso sababtoo ah dadka qurbaha ayaa dhaqaalaha haya sida anigoo kale imka yacni noloshaydii hoose waan kaafinay markaa urur inaan la aasaaso si dadka kale aan u caawino lacagta lagu iibsanayo in ay uga baxaan dhibta oo aynu muxuu u noqono dad jira oo ka muuqda siyaasadda soomaaliyeed oo dhan iyo siyaasadda etoobiya marka aragtidaadu markaa waa inaad dhaqaalo aruurisaan si aad dadkiina ugu caawisaan si loo waayo qof dambe oo laluush iyo musumaasku ku shaqeeya ma sidaasaa ha iyo in aanu samaysano ciidan ka amar qaata dad muxuu aha mas-uuliyiinteeda kasoo jeeda gobolladaas ayaan u baahannahay maaha uun inaan lacag bixino waxaan u baahannahay ciidan annagu mushaar aanu siino oo ka amar qaata mas-uuliyiinteedii waxgaradkayga dhiiggeeyo labxiniyoodka ee aan ahayn dabadhilifka aanu ahayn dowladda kilibka sharaad ama u ahayn dowladdan ku sheega waqooyiga ka jirta ayaanu rabnaa intaana waxaan doonayaa inaan adiga faysal ahaan ku mariyo in badan mambarashada la socdaa wariyaasha aadka soomaalida ugu yar baad ka mid tahay muxuu ahaa yar in la helo yacni sidaad waxu daadiiso ab soomaaligaaga qoraalkaaga professionaalka ah taariikhaad aad ka sheekayso marka inaad naga caawiso dadka wax bartay ee ku nool qortooyada england si ay muxuu ahaa yurubta ay u mari lahaayeen oo ay usoo ogaan lahaayeen dadkooga oo ay isku kaa xidhi lahaayeen si aan kadibna aanu dhalinyarta waddanka joogta loogu sameyn lahaa ciidan military baan u baahanay sababtoo ah ciidan la-aan maba aaminsana anoo dhalinyara ka yimiday caasimada gobolka awdal oo imika lix sano ilaa todoba sano kasoo maqan ciidan la-aan waxba dhaqaaqi kara maba aaminsaniba manaaba dhici kartaba in aanu wax noqonaba ciidan la-aan wayahaytara naga hayna laakiin waxaan u baahanay rag ina hogaamin lahaa joogay muxuu ahaa qurbaha waxgaradka ahay laakiin aan isdiibin sidii dadkii awdal maamulayay awdal state markii hore ragisdiibin baan rabnaayo waan adag wayahay aad baad u mahadsan tahay waan kaaga mahad celinaynaa arrinta aad ka hadashay iyo sida qiimaha leed barnaamijkaaga oga saqigoshay aadna usoo kunaanaday waad mahadsan tahay wayahay soo dhawo rofesore horta inanka jarmalka kasoo hadlay waxaan u sheegayaa awdal state way rabtaa ciidanka inay samayso ciidankuna wuxuu u baahan yahay dhaqaale dhaqaaluhu ma badna lagu bilaabayaa laakiin waxaa loo baahan yahay dhaqaale waxa weeye in aan meel kasta soo marno adeer waan isku tijaabinay waddankaa jarmalkeed joogto waan la hadlay dhalinyarta waxaan kuhaddii la helo toban inan ama toban gabdhood ama toban qof oo awdal isteyda nooca annagu aan rabna ee wax difaaci kara in taageeraysa waan idiin imanaynaa jarmalku wuxuu suuro gelin kari waayey xataa kharashka aan ku seexanayo meelanaa wataan ku dhe inaan xataa meel jirdiina ayaan iskugu nimaadno isku aragno ayaa jaaniskaabaan weynay waxa wax kalena maaha haddaad helaysaan hadaba dhalinyar afiya kuwa xalaala maaha kuwa jilibjilib isku qabsanaya maaha kuwa qaarkood caloosha somalilan ka jecel yihiin maaha qaar ka socda dowladda jabuuti jacaylka jabuuti ama ka
amaka maxaan ku raadada jigjigaad haddii dad gadabursi oo dhalinyaraa oo aad oo mustaqbalkooda ka fikirayaad haysaan oo aad waxa aad sheegaysaan mas'uul aad wax ka tari kartaan waa la idin iman karaa insha Allah way yahay waad maafin tahay een daawada ayaa qad ku jira een walaal magacaagii halka joogta fadlan walaal magacaagii waxa uu waxa jooga magaalada mudane xuseen een soo dhawow barnaamijka waad la socotay ra'yi aragti fakar maxaad inagu soo biirinaysaa adigoo maadsan maanta darashada maanta iyo xaaladeeda tan ka hadlo waa barnaamij wax weeyaan si wanaagsan baa u dhacday si cadaalad ku jirta u dhacday runtii aanu ma qabo fikirta ah in ayada wax ka maqan yihiin way lama maqlaayo codkaaga yar sare codka sare codka wax yar sare u qaad adigoo maadsan sababta aan u leeyahay odol waxba kama maqnoon aaminsanahay waxa weeyaan dee ma jiro nin wax kuu haya marka hore taaka kastoo dhulkaaga ka mid ah haddii aad dhulku leedahay soomaaliland xaqbad ku leedahay haye runtiina dee waxa weeyaan qofka bini aadankaana isaga ku dhan tahay codkaaga lama maqlo adigoo mahadsan fadlan sare u yara hadal midba kama maqlayna faysalo ukaadi codkaaga walaal sare u qaad hadda may maqashaa awal ku maqlaya haye waxa weeyaan sababta ugu weyn hadda mushkiladda ugu weyn ee jirta ku sheegaya waxa weeyaan ee awdal cid gacanta wax ugu haysta ama cid ka hortaagan ma jirto sababtoo ah waxa weeyaan waa dad deegaana waa dad dhul kule waa dad waxaan ku leeyahay dhulkoogii ku yaala soomaaliland muhiimaddana waxa weeyaan markaad adigu isku kalsoon tahay og tahay inaad wax aad leedahay inaad waxna diidi karto waxna aad yeeli karto teeda kalena waxaan intaa ku darayaa teeda kalena intaa waxaan ku darayaa mushkiladda u weyn waxa weeyaan siyaasiyiinta ree awdal ee kasoo jeeda maxamed jaamacsan qadar naga yare ayaan cilada u weyne ree awdal haysataa way ninku dhiiran kara ama sheegi kara inay wax qabdayin ma jirto ama nin odhan kara anigu waxaan kasoo horjeedaa way waad og tahay barasoorada ugu qalisan ay soomaali sheegato waxa ay ka dhashay gobolka awdi midna waadigii ogaa wuxuu ku daawo fayle muuse biixi midna waadigii ogaa mudaharaad ay wadeen nimanka mucaarad isku sheega ee soomaaliya ay ku daba faylay waa dadkii u waaweynaa islahaa soomaaliya waxba lagu tuhmay marka realitygu waxa weeyaan war dadka ree owdal ayaa wax ka go-aan dhulkana le iyaga ayaa ku xidhan way laakiin bliis aynu iska dayno inaan nidhaahno cid baa na haysata cid baa sidana cid baa kana cid kaama xigto mushkiladda ugu weyne waxa weeyaan ree owdal waxa aaminsan inay yihiin dad waxbartay kursigoogana uu ku xidhan yahay saami maaha taas war dowladnimadu waxa weeyaan adeeg kasta oo dowladnimo waanaad meel walba kasoo geli kartaa askarinima ma jirto waxaan ku leeyahay xaalad kale oo aan ahayn shahaado in la qaato oo kursi lasoo fadhiisto unbaa laysku qiimeeya adduunyada taa laysuma qiimey adduunyada in yarba wax xukunta iminka jabuuti haddaad u fiirsato ree awdal way degan yihiin haddana waxba kuma hayaan oo bara etoobiya haddaad u fiirsato deegaanada ay dadadgursigu degaan wax allaali waxa ku hayaan male marka maxaynu innaga mar walba eedda u saarnaa cidda aynu la joogno anu waxaan aaminsanahay siyaasiga ree owdal ayay ku xidhan tahay maaha qofku inuu yidhaahdo hebel baa sidaas ama ciddaasaa saaas war adduunyada qof wali meeshuu doono ugu dulmay maanta soomaali isteydadaa jira ama shantaa isteydee koonfurta ka jirta cidoon baa dulmayaya kan soomaaliland ka jirta cidoon baa wax qaada awdal dad baa ku dulman oo aan codaynin oo waxaa ku leeyahay hal xildhibaan ka badan aan yeelan karin war dulmigu ma aha oo keliya inaad adigu waxweydaa dulmigu waxa weeyaan waxa weeyaan waa kala badnaashaha iyo si awood sheegashada weeyaan waayahay aad baad umaadsan tahay mudanaha kasoo hadlay magaalada borama talada iyo raayigaagana runtii waa kuwo wax ku oola waad umaadsan tahay mar kale walaalo inankaa wuxuu ka hadlay barnaamijkeenii hore sidiisii yani wuxuu leeyahay inaanu dad kale eedayno maahan eedda iyo waxoo dhanba innagaa ka mas-uulaa waxaa kaloo leeyahay wax ka maqan dadkan ma jiraan waxooga way haystaan soo dhawo maxamed jaamac arrintaa waxaad ka qabto horta magaciisu xuseen buu ahaabaan u malaynaya haddaanan qaldin horta xuseen marka horeysa waan salaamayaa haddii uu leeyahay ummadda reer awdal waxba kama maqno
inay bili aadanku horta de nimba sibu aragtidiisu inay hadii xaqiiqada iska indhasaabaayo uu leeyahay aragtidaydu waxay tahay inayna awdal waxba ka maqnayn horta nambar marka horesha kuma caayi kumugumana aflagaadoonay lakuwa aqligiisa iyo miisaankiisa iyo garaadkii su-aalku taagnaa bisa ku sheeg sababtoo hadduu tuubanstuu garanayo waxa u soo bixi lahaa inay awdal xaqiigii haysatay inayna haysan laba iyo konton kursi ayay beesha dhexe haysataa halka isagu laba iyo toban loogu inay laba iyo toban kursi laga siiyey marka haddii uu kala saari waayey konton iyo labo iyo laba iyo toban waxaan leeyahay ilaahay waanu ducaynana horta waxaan lena isaga garashada ilaahay ha u kordhiyo aqli ah wax ku miisaamana hallaha siiyo isaga intaasaan kaga baxay bcos qof bini aadan oo dee laba iyo konton iyo laba iyo toban faraqa udhexeeya kala saari waayey inanku aragtidiisa wuxuu ku xoojinayaa dadka kale inaan la xagxagan ee dadkan iyagoo ay tashadaan oo gobol walba aayihiisa isagoo soo noqdo dad kala socdo oo kale irdhoobaya oo nimba meel u socdo inaysan waxba qabsanayn aragtidaasi horena waa uga dhawaajiseen marka taa maadan ku raacsanayn faysal way kala duwan tahay mir ha yidhaahdo miskii ugu mahadsan yahay mir ha yidhaah waa run oo dadkani inay tashadaan aayahaagi ka tashadaan waa walaal waa su-aal meesha qabata laakiin dee inuu yidhaahdo waxba kama maqno ma haboono afkiisa iyo aqligiisa caafimaadka qaba bicos qof waloo bini aadan oo barnaamijkaa dhegaysanaya waxay ku noqonaysa saarin fajicisaa inuu qof yidhaahdo waxba kama maqno awdal u arkaayo hadduu isagu leeyahay dee dad ku aragsana waxa uga qurux badan inuu runta sheeguna warmadan iyada ayaa halkaa isdhigtay iyada ayaa u baahan midnimo iyo inay aayaheega ka tashto laakiin halkaa waxba uma yaalaan kelmadda noocaas aynu isticmaalaa waayahay waayahay waad mahadsan tahay waa qaybihii dhexe barnaamijka ku shaqaynaa brofesor nagayan uu yeelaya brofesore gobolka maroodijeex waxaa jiray kursi ay lahaayeen beelaha bahasmaron arrimahaasi dhowr maro horena waan ka hadalnay adiguna aad baad ugu dhuntalooshaa kursigaa iyo arrimihiisi iyo xalkiisi iyo xagee ku dambeeyey soo dhabow horta marka ugu horeysa haddaan idin warabo anigu boardingka gabiley baan ka baxay arday ahaan gabiley taariikhdeedii hore iyo halkii ay ka timid iyo dadkii degayay iyo waxeedaba waan aqaan gabiley magaalo la wada degan laakiin gadabuursi leeyahay bahay magaalada carabsiya oo lix maylo jirta iyo gabiley doox abase la yidhaa baa udhexeeya dooxaa baa lagu kala rugmanayay oo qolana xagga shee ka maraysa qolana xagga sukeed dee walaalaha reerku labada reer hadday wada degeen in haddana meeshii la wada degaba la iska qaato la yidhaahdo adigu melihid laga dhaadhiciyo reerka gadabuursi dulmi wey iminka yes nin inagu ceeb inagu waan leenahay eed laakiin dee hadda ninka dhakada kaaga jooga inaad tiraa waar iga durug qalad maaha inaad u sheegtid eeddiisa qaladkiisa iyo dulmigiisa wey waxa weeye kursigii sidee u dhici kartaa beelaha iminka gabiley sheegtay ee degay waa beelaha ka yimid etoobiya sida reer yoonis oo kale oo waqtigii yabareega ay islaayeen soo guuray wey ma garatay waxaan ka wadaa markaa soomaalidu dhulka way wada degaysaa laakiin markay wada degtaba haddii qola ay kuwa kale markaaba u sheeganaysa dhulka ay la soo degtay dee waxay iman doontaa soomaalidu inaanay dhulka wada deginba waayo haddii dee waa lagaa qaadanaya markii lagula soo degabay waxa weeye markaa gabiley boqolkiiba majoritigu majoritigu markaana gadabuursi walaal ku jir waa ku maqlaya majoritigu iminkana waa gadabuursi laakiin dowladda hargeysa hadaywalaal wax yar ku jir fadlan adigoo maata dowladda hargeysaad hadday lobi eg maamulka hargeysaad hadduu lobi u samaynayo inuu meeshaa dadkaa ka tirtiro sida meelo walbaba iminka loo samaynayo in reerkan laga tirtiro dee reerkan horta ilaahay baa dhulka dejiyo ma baabaayo laakiin systemkan iminka waxbaan dooranayaa ileey waxay caddaynaysaa inaanay system hagaagsanahay hargeysaan kaa soo qaadaya hargeysa dad badan ummad badan oo gadabuursiya degan laakiin gobolka awdal inta nala dega mooyaane maroodi jeex lagu daray sida gebili mooyaane meel kaloo nin isaaqi dega ma jiro haddana nin isaaqa ka fuutaynaya oo food laga siinaya ma garatay ciisena tiradiisa waynu ognay yaynaan been isku sheegay marka haddii lobiga jabuuti iyo lobiga hargeysaad ay u yahay ay u lobgaraynayaan inay dhulkan yar kala qaybsadaan dee laakiin ummadda degani masaakiintii inay wax aragta wey marka anu taasaan qabaan waayo waa maadsantahay daawado kale ayaa qad ku jira walaal magacaaga iyo fadlan halkaad joogto
hello wad maglaysa walaal magacaygu waa umar maxamed guhaad waxaan joogaa magaalada jigjiga mudane guhaad soo dhawow maxaa tala iyo arin iyo fakar aad nagu soo biirinaysaa hello walaalow waxaan la socday barnaamijka aad ka waday maxaa dhahdaa nation maxaa dhahdaa iro tv aadbaanaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato kulleyta mawduuc wuxuu khuseeyaa beesha gadabuursi iyo arrimaheeda ku aadan somaliland soomaaha waa sida walaalahaa horta walaal hadii sida saxda ah iyo waaqaca meesha ka jira la taabto oo waxa weeye dee 30 sannadood waddanka soomaaliya uu kala maqnaa waqooyiguna gaarkiisa uu joogo koonfurtuna u dagaal ka socday waqooyiga qudhiisa dee walaal waa lagu kala tegay oo waxa weeyaan dadna waqooyiga way ku faa'iideen dadna waqooyiga way ku burbureen oo xadaaradoodii iyo dowladnimadoodii iyo jiritaankoogii ayaa khalkhal galay markaan sidaa leeyahay muddadii 30 sannadood ahayd dad waxa usoo kordhay maal iyo magac iyo waxa weeyaan maxaan idhaahdaa dhul dhisan iyo waxaasoo dhan oo siyaasadoodii iyo dhaqaalahoogii baa kor u kacay dadka reer awdalna intaasiba maxaan idhaahdaa waa laga curyaabiyey marka aniga fikirka aan qabo waxa weeye in ummadda gadabuursi amabase maxaan idhaahdaa beesha arliyo ee gobolka awdal degan inay intay isku tashato ay aayaheega ka tashato wixii iyada danta u ahnaa ay garato waxaynu ognahay in maanta gobolka awdal oo ku suntan amba maxaan idhaahdaa ay astaan u ah caloosha gadabuursina ah in maanta ay ku loolanayaan adyo kala duwan oo awalkan awalkii hore aan lagu aqoonin meesha maxaan idhahdaa awdal waxaad ognahay in sayla iyo dhammaan deegaanadii maxaan idhahdaa xeebaha muro la geliyey qaarkoodna doorashooyinkiiba laga xandhibay oo aysan maxaan idhahdaa wax cuda lahayn si saamayntaada siyaasadeed iyo cududaada shacab iyo dhaqaale ahaanba loo xayiro oo yacni loo wiiqo ayaa loo samaynaya waxaynu ognahay gadabuursigii gobolka maroodi jeex ee maxaan idhahdaa lugo jaale ilaa gebiley deganaa in iyaga siyaasad ahaan la maquuliyey oo waxa weeyaan aysan saameyn siyaasadeed oo toosa lahayn halka dadkii 30 sannadood dhulkaasi lagu soo qulqulinayey ama maxaan idhahdaa dhulkaan la keenayey ay ilaa iyo imiga isku haystaan mulkiilayaal iyo inay iyagu dadkii meesha lahaa yihiin maantana iyagu ka arriminayaan marka aniga waxaan dhihi lahaa warniyow rag cadaalad waayey sida cawsha kale yaac haddii cadaalad aad weydo waxa weeye inaad meesha ka cararto meel kasta oo kuu khayr lar ayaad u cararto ayuu maxaan idhahdaa damiirka cagaagaagsan ku faraya ummadda gadabuursi waxaan ka rabaa in aayaheega ay ka tashato oo waxa weeyaan waxa kan wax cusub maaha waa wax dhammaan beelaha soomaaliyeed oo dhan soo maray beel kasta oo maanta libin sheeganaysa marba siyaasadeeda la curyaamiyey dhaqaalaheega la curyaamiyey shacabkeega la curyaamiyey markii xanuunka u adkaysan waayeenna heeryaday iska jareen oo waxa weeye wixii mataqaana ay dhib u arkiyeen waa ka gelgesheen waxaan filayaa in ummadda gadabuursi ayaguna saasoo kale samayn karaan laakiin waxaa loo baahan yahay hogaan iyo dad arrintan maxaan idhaahdaay indho iyo dhegaba u yeesha shacabka ku haga meesha ay maxaan idhahday u baahan yihiin anigu keliyata kama hadlayo malihii maxaan idhahdaa gadabuursiga somalilan unbaa xaaladiisu xun tahay anigaygan kula hadlaya waxaa deganahay jigjiga waxaana loo tiriyaa beelaha ugu tirada badan leh maxaan idhahdaa soomaali galbeed amba dhulka loo yaqaano d d s haddana iyadoo saas tahay ayay imiga saameyntooda siyaasadeed ma muuqato taasi waxaa keenaya burburka xadaaradeed siyaasadeed dhaqaaleed hogaamineed meel walba misal iyo baar in ummaddu ay maxaan idhahdaa ay burbur tirsanayso marka inaad erow aad baan kuu salaamayaa barnaamijka aad wadaana barnaamij fiican weeye in maxaan idhahdaa in lagu dhiifadana mudan intaasaan adigu idinku soo kordhin lahaa gadabuursi akoo waxa weeye dantiisa ha garto cadowga faraha badan leh ee ku hareereysan ee dhulkiisa iyo dadkiisa iyo siyaasadiisa burburinayana ha iska qabtaan odhan lahaa aad baad umaadsan tahay mudane guhaad aad baad umaadsan tahay kasoo hadlaya magaalada jigjiga gabagabadii barnaamijka inaan ku sii siqaynaa mudane maxamed jaamac ayaanu yeerayaa maxamed jaamac deegaanada iminka laga hadlay ee loo bixiyey deegaanada daldalan ee 6 goobood lagu hayo ilaa seela inta u dhexaysa dadka dhulkaa deganaa maysan codayn haddana waxaa jira dad idman oo la leeyahay way codaynayaan arrintaa maxaad kala socotaan
inay aad baad u mahadsan tahay faysalow barnaamijka iyo nidaamkaad u baadigineysana mar labaad baan kaaga mahadceliyaa. Walaalo, ma ahaba arrin ku salaysan lixda goobo, waxaa la rabaa ummadda deegaanada degan in si toosa loo barabixiyo ummad kale oo degta lagu sidoo la xambaarsan yahayna la keeno. Ummadda haddaba deegaanada degaxagee laga keenayaa dadka degta lagu sido xagee laga keenayaa? Waxaa laga keenayaa xadiise ilama iyo berbera deegaanadaasaa laga keenayaa. Dhulna jimiilahayn ulilahayn dejiyey dhulkii au awalba ku abuuray baa xeeb raadinaya. Waxaanan aqliga gelayn ay rabaan inay sameeyaan ay dhahdaan waa xeebtii Hargeysa, sababta oo ah xeebtan ilaahay gobol uu ka dhaliyay waa berbero oo la yidhaahdo waa xeebtii Kisool. Waa waxaanan aqliga gelayn. Marka waxaa la rabaa ummad aanan dhulkan iyo deegaanka shaqo ku lahayn in dhul looga dhigo dekad looga sameeyo dibudadayn iyo dibudajinba lagu sameeyo oo dhul ay ummadi leedahay laga barasaa. Marka maaha wax cod yaroo soka iyo lagu warwareebo lagama codayn iyo waa loo codaynayaa in micno allaale micno balabaaran ay samaynaysaay haddii lagu codayo haddaa lagu dhadhan micnaba ma jiraan sababto ah loogumaba jalay ummadda deegaanka degan inay meesha kasii degana. Haddaba waxaa looga baahan yahay ummadda deegaanka degan inay ku baraarugsanaato nidaamkan meesha ka jira ehe qabaliga ehe cidda goonida u adeegaya in la yidhaahdo adeernagu reerkeenna diina reeraha noocaasaanahay aqbalina mayno dulinka iyo dulinimada aad ku hayso iyo deegaanka aad rabto inaad ummad adan lahayd aad keento inay ummaddaas ka baraarugsanaato ayaan anigu ku talin lahaa. Haddii lagu codeeyay haddii kalena wax micno oo allaano samaynaysaaba ma jirta in laga foojignaado ayaa loo baahan yahay taladaas. Jirtaa goobood meel baa loo wadaa si toos ah ayaa loo hoos geeyey maroodi jeex wasaaradda waxbarashada dadka gobolkuna war uma hayaan iyo dadka deegaankamacalimiinta waxa laga siiyaa bishaarkooda Hargeysa wuxuu lixdaa goobood toosu hoos tagaan maroodi jeex. Marka waa lix goobood oo la rabo in si dadba loo wareejiyo faysal. Marka ummadda waxaan ku baraarujinayaa inay arrintaasi ka foojignaadaan. Wayahay, waad mahadsantahay. Daawada kale ayaa khad ku jira, magacaaga halkaa joogta fadlan. walaal waa MC Muuse Kanada degan socota Abroon. Aad baad salaamaya adigii barasoor nageeye. Soo dhawow, maxaa tala iyo arrin barnaamij baad la socotaa nagu soo biirinaysaa MC? walaal anigu laba arrimood baa nagu soo biirinaya haddii alla idmo. Midi waa talo aan dadka qoomiyadda Gadabuursi u jeedinayo. Gadabuursi anigu malihi waxa weeye qolo waa qoomiyad qoomiyadu marka qoomiyadda taan u jeedinaya. Talabaadna siyaasiga innagayna matala ee saaqiday waxaan leeyahay war siyaasi waxba walaalma soo kordhi. Wax alla wuxuu soo taray ma jirto. Duuliyaa baa lagugu yahay, cadowgu baa kusoo weeraray, waraabaa kusoo weeraray. Marka waxaad kaga gudbaysaa talan midaysa hal midna waxaan doonayaa inaan ugaas ka faro. Dad badani waxaan u malayn arrintaa may fahmi. Ugaaska taladan faray waxay tahay ugaasow adiga ummadan u hogaana suldaan waa tuug, waa nin khasayna lahaa waxbaa maqan. Maantana dadka u ololeynaya ninkuu isagu jifadiisa ahaa ee leh hal la codeeyo. Maxaa la codeeyay? Waxaan meesha jooga waa xaaraane. Xaaraan baa nirid xalaal dhasha. Ninaan waxa meesha jooga xaaraana, waxaan meesha ku dhisan baa xaaraana. Ool waa wada xaaraan waxaan meesha jooga. Marka waxaan leeyahay walaal, adigu suldaano shale waxaad nalahayd waxbaa maqan. Maantana waxaadna leedahay ha loo ololeeyo suldaan maxay ahayday oo hal la doorto ninki aniga imatalay. Marka waxaan u fikiray un inuu beenaale yahay ninka shatalay anaga wax noo sheegiya suldaanka. Waa meesha suldaan ma jiro, siyaasi ma jiro, culumo shaqasantahay marka laga reebo maay wax kale ma jiraan. Daalush bay cunaanay qaataan war ma weynaydunku. Marka waxaan leeyahay war ugaasow, ilaahay ummaddan adaa ku weydiinaya, adaa u hogaana, adaa dhammaantood u talaya, adigu ummaddan u tali, dagaalna ku hogaami. Wanaag maaha dagaal ku hogaami. Olaad qori maanta, olaad qori samayso, qori qaado adduunyada la hadal, luqadi baad garanaysaa. Waxaa lagu soo kulmay dab fur meeshan, dadkan xaaraantaa meesha joogta kala dir. Walaal waan ka baxay, haddaad su-aal weydiinaysa waad i weydiin kartaa. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay MC, aad baad mahadsan tahay. Waana kaaga mahadcelinaynaa sidaad u soo koobtay aragtidaada. Mahadsanid mar kale.
mar walba aan idhaa oo dee la og yahay oo aan 12 sano iyo ka horba ilaa intii malaha intii aan sax ilaa intii aan 15 jir ka gaaray ilaa maalinka maanta aragtidaydu waxa weeye ummadda Samaroon ee dhulka degan ee Gadabuus waa in xor noqoto. Tii siyaad barre way ku dulmanayd. Halow? Sax. Tii ka horreysay way ku dulmanayd. Tii Ingiriiska maanaan joogine waan soo gaay anagoo balaashan jirkaygi baa la xoroobay way ku dulmanayd. Waxaasoo dulmiyana waxaa keenaya waana isdifaaci karay. Marka ummadda waxaan ka rabnaa inay isdifaacaan halkaasi u celi professore waana isdifaaci karay markaad leedahay. Sidaan dhulkaan deganayeen qarniyo dhulkooga iyagaa difaacanayay oo shisheeye sokayeba ka difaacanayay. Marka isma difaaci karayaan maxaad ka wadaan? Waxaan uga jeedaa horta reerkan waa reerkii Axmed Guuray ka dhashay, waa reerkii Itoobiya inteeda badan Muslim ka dhigay. Inay dhiiggooda difaac ku jira cidna la weydiin maayo. Laakiin reerka waxa sidan iminka ka dhigay gumaysigii ayaa wuxuu baray in ay waxba isdifaaci kari waayaan. Maxaa markaa loo baahan yahay in la bedelo wey? Ummadda waa la bedelaa, ummadda dhaqanka waa laga bedelaa. Dhaqan waxaa la baray ah inaanay waxba qabsan karin haddii 20 daayeer u yimaadaan 20 daayeer qoryaha sitaa xukuman. Marka waa in la bedelaa. Wax sidee la lagu bedelayaa? Inankii iga horreeyay imika walaalkay ahaa ka soo hadlayay Mareykanka ugaaska ayuu farta ku fiiqay. Ugaasku wuu daalay anuu hadda jigjigaan ka yimid. Ugaaska waan 10 goor baan saaray. Ugaasku waa nin daacada. Laakiin ninkii dagaalamayay dadka dagaal gelinaya maaha. Haddii la rabo in la dagaalamo urur baa dagaalama. Dhowr iyo 10 sannadood awdil state baan haynaa. Waxaan leenahay war ku soo daba fayl dowlad goboleed. Iyaguma waxay sheeganayaan dowlad inaguna dowlad baan sheeganay saan baan kaga tegi karnaa. Dowlad goboleed la ictiraafo lamana ictiraafaya haddaynaanu dagaalamin. Dadkii waxaan ku kari lahaanahay war dowlad goboleed baa lagu dagaalamaa. Ugaasku wuxuu ina siinayaa duco. Waa daacad ugaasku xagga dhinaca Soomaaliland waa ka daacad. Laakiin maaha awooddii iyo nidaamkii iyo sistamkii maayo dadka ku wada ag wareegsan qaarba xagga kale u shaqeeya hargeysa u shaqeeya waa ugaas ma odhan karayo war iga tag ma garatay oo isma mutuuxi karayo isagoo og kan inuu hargeysa u shaqeeyo. Waxaan uga jeedaa ugaaska sida khayr kale loo isticmaali karaa laakiin wuunu ducayn karaa laakiin wax inagama ridi karo urur SNM baa iyaga u dagaalamaysa. Inaga awdil state baa inoo dagaalamaysa gobol baa iyagu gobol lay sheegteen magac u bixiyeen. Inaguna gobol ilaa awdal baa sheegnay. Gobolkaa baynu ku dagaalamaynaa. Gobolkaa baynu weligeen rumaysnaanaynaa. Cid kastana waa sidaa iyaguba uga dhaadhiciyeen baa marka dambe loo aqoonsanayaa dhulka inaan dhul inaguna leenahay ay tahay. Waye. Aad baad mahadsantahay Maxamed Jaamac maxaad ku safmeysaa? Inay aad baad mahadsantahay. Gabadha waxaan u leenahay aadamku haddii ay sida nooligii si ka duwan adigu aqistiraaho u noolow ma badbaadaysi. Sababta oo ah Soomaali maanta sidii ay u burburtay qarankii Soomaaliyeed nin walba wuxuu samaystay maamula u isagu ugu adeego bulshadiisa iyo dadkiisa. Ummadda reer awdal markaa war waxaynu u baahannahay inay talab ka goodo ummadda reer awdal miiska ay Soomaali ku xisaabtamaysan ay iyadu fadhiisan karto inaanu wakiil laga noqon inay madax bannaan hesho inay noqoto weelka ay ummadda Soomaaliyeed ay kaga dawarsanaysa international community-ga inay ku lamida samaysato iyada adduunyada waxay ku weydiisato si ay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan wax jira u noqdaa. Intaasan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin barnaamijkeenni maanta gaarka ah aynu kaga hadlaynay doorashada Soomaaliland iyo arrimaha ku xeeran. Inta ayaan ku soo afmeelaynaa barnaamijka Professor Nageeye iyo Maxamed Jaamac waxaanu idin leenahay guuleysta iyo dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee barnaamijka kasoo qayb galay, kuwa onlineka ku jiray oo halkaas kasoo diraya fariimaha intii soo hadashay. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay caweysin wanaagsan.